بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي واناكسن داو وضيال كسو دوا ذرات كدعذو إنكا برامج كواحان كو إيجي دونا كيم جونغ اون ولا شيسا كيم يون جونغ هاوين إذا أغو أبو دبادن كوريا دا وقوي أبود انتردان أي إلي ذا هاي سيدو كلام حايتا هاي إمن كشغد إذا كسو دوا ذا مركلا إيرات كدعذو إنكا sanadihii ugu dambeeyay Kim Yong Jong ayaa soo ifbaxday oo noqotay shakhsi muhiim ah udub dhaxadna u ah awooda Pyongyang waa dadka ka yar hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waana qofta kaliya ee ka mid ka ah walaalihiisa ee ay sida aadka isugu dhow yihiin gabadhan Kim Yong Jong ayaa dhamaadkii bishii la soo dhaafay ee September la arkay iyadoo si aan caadi ahayn u xayeysiinaysa gudiga ugu sareeya ee dalka Kuuriyada Waqooyi ee go'aanada adag u gaara sida la baahiyo warbaahinta dawladda ee dalkaas waxa la aaminsan yahay inay ka mid tahay dadka naadirka ah ee uu aamino hoggaamiyaha Kim Jong Un sirdoonka Kuuriyada Koonfureed waxay ku tilmaameen in ay tahay qofka labaad ee ugu awooda badan Kuuriyada Waqooyi balse shaqadeeda rasmiga ee dawladda ay ka hayso marna lama cayimin Kim Yong Jong ayaa markii ugu horeysa dareenka caalamka soo jiidatay sanadkii 2018 markaasi oo ay ka mid ahayd wafdii uu hoggaaminayay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee uu booqanayo Kuuriyada Koonfureed waxay qayb ka ahayd ergadii ciyaarihii Olombikada xilligaas oo kooxihii ka socday Koonfurta iyo Waqooyiga ay hal koox noqdeen waxay 2018 la shaqeynaysay oo ay barbar tagnayd walaalkeed xilli uu qaaday waddo diblomaasiyadeed isaga oo la kulmay madaxweynayaasha kala ah Kuuriyada Koonfureed iyo madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Mareykanka oo xilligaas uu ahaa Donald Trump xiriirka dhow ay la leedahay walaalkeed Kim iyo doorka heerka sare ah ay ka ciyaareyso siyaasadda ayaa markala soo ifbaxay Abriil 2020 markaasi oo walaalkeed Kim Jong Un uu ka maqnaa fagaarayaasha dadweynaha Kim Yong Jong waxay ka mid tahay dadka ugu sareeya ee la saadaalinayo inay beddeli doonaan Kim Jong Un doorka gabadhan ayaa saro u kacay bishii October 2017 markaasi oo loo dalacsiiyay inay ka mid noqoto gudiga dejinta siyaasadaha xisbiga shuuciga kohor waxay ahayd agaasimo ku xigeenka waaxda propagandada jagadaasi oo la rumaysan yahay in ilaa iyo iminka ay hayso isla markaana ay ka shaqeyso saro u qaadida sumcada dadweynaha uu ku dhex leeyahay walaalkeed Kim Jong Un Mrs. Kim ayaa sidoo kale ka mid ahayd shakhsiyaadka ku jira liiska cunaqabateynta Mareykanka waxaana lagu eedeeyay tacadiyo dhanka xuquuqda aadanaha oo ka dhacay Kuuriyada Waqooyi waxay arintan micnaheedu tahay in muwaadiniinta Mareykanka aysan wax xiriir ah la samaysan karin hanti kasta oo ka taala dalka Mareykanka ayaa sidoo kale la xannibaya hadaba gabadhan awood intee le'eg ayay ku leedahay Kuuriyada Waqooyi way adag tahay in la fahmo nidaamka awooda Kuuriyada Waqooyi sidaasi daraadeed way adag tahay in la cabiro inta ay dhan tahay galaan galka dhanka siyaasadda ay leedahay Kim Yong Jong haddii ay noqoto in la helo qof bedela Kim Jong Un xiriirka qoyska ayaa noqonaya mid muhiim ah Master Kim Jong Un ayaa la rumaysan yahay in uu caruur leeyahay balse waa kuwa wali aad u yaryar maadaama ay miskiin ay xubin ka tahay dad kale dhaxalka warbaahinta dawladda Kuuriyada Koonfureed ayaa si sahlan qiil ugu heli kara in awooda lagu wareejiyo in ay la wareegto jagada hoggaamiyaha sare haddii kale waxay luminaysaa dhammaan awoodaha iyo suurtagalnimada xitaa inay nafteeda ku weyso jagadee ayay ku habboon tahay inay ka qabato qoyska xukunka haya Kim Yong Jong waa gabadha ugu yar caruurta hoggaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi waxay isku hooyihiin Kim Jong Un iyo Kim Jong Jol oo isagu la rumaysan yahay inuusan xil sare ka haynin nidaamka awoodda siyaasadda dalkaasi waxay dhalatay 1987 waxayna 4 sano ka yar tahay walaalkeed Kim Jong Un oo iminka xilka haya waxay wax ku wada barteen isla markaana ku noolaayeen magaalada Bern ee dalka Switzerland saraakiisha iskuulkii ay wax ka baran jirtay ee dalka Switzerland ayaa waxay sheegeen inay ahayd gabadh si weyn loo ilaaliyo isla markaana waxaa mar la sheegay inay qabow yar oo ay darantay markiiba intii iskuulka laga saaray isbitaalka la geeyay haddaba maxay tahay iminka shaqadeeda
tan iyo 2014. Shaqada Kim Yong Jong waxay ahayd in ay difaacdo sumcada walaalka, isla markaana waxay door mug leh ka qaadatay waaxda propagandada loo sameeyay xukunka. Waxaa la sheegay in iyada ay maareyso dhammaan hawlaha uu ugu soo baxo fagaarayaasha, isla markaana waa la taliyihiisa dhanka siyaasadda. Doorkeeda ku aadan suurtagalnimada inay tahay qofka beddelaya walaalkeed ayaa soo baxda mar walba oo laga dayriyo xaaladda caafimaad ee walaalkeed Kim Jong Un. Waxaa dhowaan soo baxayay warar la isla dhexmarayay oo sheegaya inuu xanuunsanayo Master Kim, balse waxaa markii dambe soo baxay sawiradiisa isagoo xariga ka jaraya warshadda, taasi oo meesha ka saartay shakigii laga qabay caafimaadkiisa.